السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسودو كورس أقوان شانل يو كورس أقوان دوت كوم لبادبه مقال كان مانتا وحن كو إيجي دونا قار كمي دا بروشك ديسكا كوچيرا كورس كا شافا اسكريبت كاي وبسيد كوچيرا بروشك ديسكا يه لغو سمين دونا وإنتا كورس كالا ديگانا يه ينسكا سلارك دونا يسيقو دهانيت كورس كا بروشك كا ميد كمي دا بروشك كان سمين دونا قار كني قار كي سكوي حيان بروشك ديسكو ماها بلسة چاس بروشك ديسكان سمين دونا وردان ما صوت قالي mid project ka samayn doonta waxa weeyaan waa text to speech converter waa software u bedelaya qoraalka aad qorto hadal u bedelaya marka tusaalana ka wax ku qoray ka soo qaad hello hello students ma ku qoray welcome to the course ma ku qoray halkan and then hadaan kan convert to speech aan taabto hello students welcome to courses welcome to the courses taan dhahdo hello students Welcome to the courses. Okay. Our software kayr weeyaan. Waxa kale oo leeyahay waxaad bedeli kartaa voice ka qofka oo waxaan ka dhigi karnaa maybe UK ma ka dhigi karnaa. Hello students. Welcome to the courses. Okay, codka aan bedeli karnaa. Waxaan ka dhigi karnaa Netherlands. Hello students. Welcome to the courses. Okay. Software kani wuxuu ku dhisan yahay HTML, CSS iyo JavaScript. marka iniga muhiimadeen waa JavaScript ga HTML CSS laftigiisa waxaan sharaxnaa in mid ka mid ah projects waa waxa kanu leeyahay pause iyo resume button buu leeyahay waxa hadii qoraalkan uu bato maybe on kulino internet ka bin daan halkan base ku siino and then aan bilowno hello students pause baan siin karnaa and then resume baan welcome to the courses hello students okay marka kanu waa mid ka mid ah projects ga project kalaabad waxa weeyaan waa notes taking application wa application oo digma sida software-rada sticky notes la socda office-ka ama Microsoft operating system-ka la socda oo notes-ka lagu qaato qaabkan oo kale marka balaastan la taabto halkana ku qoran karto notes-kaagi kaas ayuu u digma waana browser-ka ku dhex shaqeynaya sidoo kale storage-ka local storage-ka browser-kana aan isticmaalno ra software-kani waxa taabana sabatankan add new note buu qof click siinaya and then waxa halkan ka soo baxay meel uu note ku qoran karo halkan uu note ku qori karaa qoran karaa note 1 oo kale and then wuxuu sameyn karaa mid kale uu sameyn karaa and then wuxuu qoran karaa kana note 2 oo kale qoran karaa inay wuxuu toggle ku sameyn karaa edit mode ka ama wuxuu kala bedeli karaa edit mode ka iyo read only mode ka oo button ka click siin karaa and then imika edit ki ma sameyn karo qofku ilaa button ka click siin mo yani waxa kale la socda markdown bal socda oo hadan korreysiina tusaaleen hash oo kale oo dhahno note 1 oo kale and then waxaan noqonaya sheegan qoraal far waaweyn oo heading 1 oo kale ah qaabkaas oo kale ay noqonayaan haddii qof korreysiya tusaaleen list items kimi isticmaal kara oo haduu sameeyo tusaaleen item 1 oo kale intuu korreysiyo calaamadan and then uu toggle gareeyo edit mode ku read mode ka tago and then waxa uu soo baxayo item 1 oo list items iyo kale kana waa mid ka mid ah projects qofku wuxuu sameyn karaa projects wuxuu halka ku gashan karaa notes si soo laanka ayuu gashan karaa intuu doono ka dhigi karaa notes ka waa badin karaa and then one responsive oo qofku markuu soo yareeyo hadalkaas ayuu responsive yahay marka device screen ki siiri heli gajiro iyo markuu device screen ki suu heli gajiro sidoo kale hadal refresh aan sameeyso ma baxayaan notes kani xataa hadal browser ka xidho computer ka xidho dib u soo furto ma baxayaan marada note ku qorato adigoo delay yiraahdo maayaan marka delay tiraahdo and then refresh nahno oo bax note kaasi waxaan ka faa'iideysan doonaa marka computer ka local storage kiisa in ka faa'iideysan doonaa oo xogtan lagu save kareen doonaa marka qofku back endiga bartan database buu xogtan ku save kareen karaa abliga kana marka waxa uu kamid yahay project aan ku sameyn doono intaynu gudatilno course-ka project ka ku xiga waxa weeyaan waa login form kan yar laakiin animation yar boota marka label iskiisan aya animation wata waa software yar iska simple marka markaynu click waxa la siinay waxa arkaysa in ay halkani qoraalkani animation u sameeyay and then click baan siin karnaa waxaan qofku wuxuu gelin karaa emailkiisa abc@email.com ama gmail.com and then kan kale iman karaa marka animation ka yar baan uga dan leenahay animation ka yar baan marka JavaScript inoo ka faa'iideysan aan sameyn doonaa mid ka mid ah projects kan sameyn doonaa waxa kala sameyn doona software kala isaguna login form oo kii xarun digma laakiin checkareynay password-ka marka xagga hore markuu qof email-kiisa soo geliyo and then uu password-ka halkan geliyo password-ka markaan geliyo password halkaan aragtay inuu password strongest weak uu ku soo qorayo and then hadan password-ka yar badiyo noqonaya medium
sidoo kale waxaad arkaysaa halkan inay noqotay orange oo warning oo kale ah. Haddaan yar badiyo password-kana wuxuu noqonayaa strong buu noqonayaa. Kana wuxuu noqonayaa marka mid ka mid ah project-iska course-kan inta lagu guda jiro aan samayn doono. Project kale ee aan samayn doono waxa weeyaan haddaan ka gudbo waa counter application weeyaan. Waa counter application waa application kan yar weeyaan. Waa application kan yar oo haddaad doonto aad tasbiix oo kale aad samayn karto ama aad qaab ka doonto u dhigi karaso taas laakiin functionality-gan badan inuu kuugu dan leenahay. Waxaa la samayn karaa increase oo la kordhin karaa, decrease baa la samayn karaa oo haddii decrease-ka ever laga yareeyo wuxuu noqonayaa red midabkiisu, reset baa la odhan karaa oo ever baa lagu soo celin karaa. And this is another project aynu samayn doono. Sidoo kale markaad meel gaarsiiso local storage-ka lagu safgareynaya haddaad refresh tiraahdo ama aad browser-ka xidho oo dib u soo furto daatadii waa ku haynaya. Xataa kombiyuutarka haddaad xidho muddo kabacdi boqolaal sano kabacdi oo kusoo noqoto isagoo kombiyuutarku sidoo shaqaynaya oo aan laakiin browser-ka laga saarin xogtii browser-ka waa kugu jiraysaa. Okay, ka ku xiga waxa weeyaan waa navigation ama waa menu weeyaan. Waxaanu samayn doonaa menu-gan oo responsive ah buu qofku soo yareeyo qaabkan ayuu noqonayaa. And then wuxuu samayn karaa marka qofku halkan ayuu toggle ku samayn karaa. Animation keyr baan ku soo dari doonaa qofku mouse-ka ayuu dul geynayaa and then markuu click siiyo waxaa soo furmaya menu-ga kasoo baxaya and then click buu siinayaa mar kale menu-ga waa baxaya. Marka buttonkan yar ayuu samayn doonaa iyo functionality-gan. Functionality-gan inuu JavaScript aynu ku samayn doonaa. Mid ka mid ah project-iska isaguna waa sidebar waa kan. Buttonkan isaguna leeyahay haddaynu click siino waxaad aragtaa inuu dhinacan ka soo gelayo sidebar inuu dhinacan ka soo gelayo. And then haddaynu kan click siino waa xidhi karnaa. Haddaynu click siino waa soo furi karnaa. Haddaynu isagun ku celinno waa iska xidhi karnaa. Kanna waa mid ka mid ah project-iska aan samayn doono. Isaguna waa responsive weeyaan waayahay. Waxaan ku xigsiinanaa accordion-kan ama frequently asked questions-ka oo websaydyada qaar la soo geliyo. Marka qofku wuxuu halkan su'aalihiisa intuu database ka soo jiito ama uu object ka soo jiito uu click siinaya and then waxaa arkaysaa inay su'aasha jawaabteeda halkan furmaso. And then kan aynu samayn doonaa marka toggle link iyo waxyaabaas aynu ku baran doonaa yes data looga soo jiito objectis. Waxa isaguna inoogu xiga software-kan yar kale waxa uu soo helaya random user. Marka APIs-ka loo isticmaalo aynu kan ka faa'iideysan doonaa aynu ku baran doonaa. Marka qofku wuxuu buttonkan ayuu click siinaya random user ama get random user click buu siinaya and then waxaa soo baxaysa marka maybe qofkan oo kala soo baxday waa random user emailkiisi waa kan ama emailkeygii and then magacaygiina waa kan. Colorkuna waa midabka marka ay female tahay ama genderku female uu yahay. Marka ABI baan isticmaali doonaa kan. Haddii qof badana click marka la siiyo waxaa soo baxaya ninkan oo kala soo baxay and then colorkii waa isbedelaysaad aragto and then click buu qofku marka la siinaya and then emailkiisi baa haddana mar kale soo baxaysaad aragto iyo xogtiisii and then colorkuna waa isbedelay waa qof female weeyaan and then waa ka. Kan ayaynu markaa maxay aynu dhisi doonaa kan ayaynu isagana dhisi doonaa iyo projects kale. Marka horta iminka intani waa diyaar oo waxay ku jiraan course-ka ay ku jiraan projects kale oo soo wadna balse intana iminka horta ku diyaara oo ku jirta course-ka. Marka hadan course laftigiisa isla eegno website-kan soo galno marka website-ka soo gasho waxaad arki kartaa oo course-kan soo gasho marka website-ka soo qofku soo galo and then uu qofku tago courses-ka course.com ama /courses URL ka soo galo waxaad samayn kartaa course-kan JavaScript-ka haddaad gasho waa 12-10 iminka laakiin halkan way ka badan doonaan markasta course waxaan ku soo dirnaa projects iyo 10 dheeraada. Okay, marka qofku markuu soo galo course-ku waa kan wuxuu tagi karaa overview-gan oo wuxuu eegi karaa 10 sample ah oo free ah. Sidoo kale waxaad eegi kartaa haddaad gasho curriculum-ka dhammaan 10 meel ku jira. Marka koowaad section-ka koowaad waxa lagu baranayaa basics-ka luqadda tusaalahan waxa laga soo bilaabayaa from zero waa maxay JavaScript baa laga soo bilaabayaa and then waxaad halkan ka baranaysaa markaa si guud ahaan programming languages-ka variables-ka waxaad baranaysaa operators-ka functions-ka arrays-ka objects-ka conditional statements-ka loops-ka waxaad baran doontaa and then DOM-ka ayaad gudbaysaa. Marka DOM-ka tagto
halkan baranaysa marka haysta dhoomka loo manipulate kareyo waxaan baranayna marka projectiska navigation project key oo menu iyo preview oran karto daawan karto muqaalka u horeeya ee sharxay project ka qaab ku ekaan doono sida kala sidebar project kan counter project kan note taking application kan imi ka soo sharxanay oo imi ku soo tusay software ki notes ka lagu qaadanayay log inform kan animation ka wata oo kan soo aragnay canvas suite ka check garaynaya text ka u bedelaya hadalka and then work on project iski ki frequently asked questions ka iyo ki random user generator ka marka project suite tan way ka badan doonaan oo la soo kordhiyaa mar walba balse imika inta ku jirtaa waa inta weeyaan marka intaas ayaan jeclaystay maanta inaan la wadaago project iska ku cusub ee ku soo kordhin doono course kan iyo imika inta ku jirta ee diyaarka ku ah marka ka faa'iideysi wanaagsan ardaydan hore uga diiwaan gashanay imika ardayda haatan ka barata waa steady state ardayda u socdaan casharrada marka adiguna waad ka mid noqon kartaa haddana hore u qaadan course kan.